waa naga bedelay wax dhibu ma jiro way naga reegtay dowladda federaalku maanta se alxamdulilah mar hadday tallaabada ka doonina ay qaaday waxaan doonaynaa annagu dastuurka wuxuu noo ogol yahay inaan qaadanno waxaan doonaynaa madaxweynahan annagu rabno iyo xisbi aan doonayno iyo baarlamaanaan rabno inaan soo dhisanno waxaan doonaynaa dadka naga wixii baaba'ay mooye wixii kale inaan badbaadino waxaan doonaynaa inaan ugu baaqnaa dhallinyaradeena iyo booliska inay wiilashanada yihiin ciidan walba meeshaa joogta ciidanka milatariga ku biir wiilashayadii baa tihiin dowladda cusub la jaanqaada wax idin ka gelay ma jiray inaile wuxuu diray wuu diray wuxuu dhacay wuu dhacay wuxuu kufsaday wuu kufsaday waddanka innaga iskale soomaali baale dowladda federaalka ah ayaan leenahay ammaan iyo sharaf soo jeedanaa inkastoo inaga raagtay ammaan iyo sharaf ilaahay baa iskale shacbiga oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay garab istaagaan ciidamada inta maamul la dhisayo oo sisabka hal bakeerida xafiis yaalla in la qaada ma rabno bakeeri xafiis yaalla warqad walba waa in xafiis ka taalo waa in loo maamulka ragga ka shaqaynayay dhammaan waa inay xafiiskooda ka shaqeeyaan kuwa wasiirada ayaacaya waa la qiimayn dadka inta badan waa la cafiy koob iyo toban qof oo inta kale dhan waa cafis isagoo cafiska waa maladeedi koob iyo toban qofna waa maxkamad intaa